بعد غدا النهار waxaa dareemay qof la jecel yahay airportka ay u timaadeen ay u soo tiinaysiin I feel very maalin wanaagsan maalin kale qurux badan kamerada meesha saarantaa ilaaha og aniga meesha taaganaa ilaaha og macsalam maanta waa maalin kale ka duwan maalmihii hore hadda waxaa soconaa airport mar haddii loo socdo waa laba mid qof aa soo degayo ama qof aa baxayo haddii qof bacays aan lahay baxay maahane qof kala bacayso bentii waa idin kiftamay aanan bixday waxaa baxayso walaasheeda the black first ilaaha aamiin geeyada madow macna marka geeyada madow hadda baxayso waxaan rabnaa airport inaan geyno insha allah waxaan u socotaa inta socotaa wadankeeda u socotaa donald trump waaye dadka donald trump jooga dhan waxaa leeyahay waa islaama dhammaantiina maraykanka waa macna ubad adiyad ramaan asxaabta qaaliga ah sida u jeedaan hadda waxaan joognaa airportka malaysia kuala lumpur international airport walaasheena way joogtaa waxaa sugnaaba waa bixitaankeeda halkan waxaa u imaanay in ayada aa sagootino si qurux badanna aa u sagootino maasha allah kulli waxaan u rajaynaa walaasheena in si nabad leh ay ku tagto waddankii ay rabtay waxaan leeyahay safar salaama ilaahay caafimaadka kugu geeyo heer america waxa waa ani haddiid waa idiin soo dhiibi lahaa laakiin ciwaanadiini adresiyaashin ma aqaano maad laakiin ayadaa soo noqonayso markay imaado hadiidiigu soo dhiibaday ilaahay ha ku bukro ilaahay ku safro ha ku sharfo safro iga tag af soomaaliga what you just it's your last time yeah you bixinga I'm going man so mashallah what do you say to people I'm going to say thank you guys. I appreciate all the time and all the effort and all the support that you guys have given me. All the love. I cannot describe how I feel right now. I'm so emotional. Waxa iri dareenkayga waa dareen yani hadda asoo koobi karin and emotional waxa weeyaan yani waa iska dareemi kartaa okiyaalka wax kale ma wixiranin ilanta inaa yaan daadiyo waayo waxaa dareemay qof la jecel yahay airportka ay u timaadeen ay u sabootinaysiin I feel very lucky waxaa dareemay special dadka qaar
halaga wa inay yani wax qaldan ee maarta ganyada ka amsiin laakiin se waxa leeyahay intaan qof ima soo dhaweeyseen hada qof cunahay ama ima macsalaameeyseen thank you so much magacyadiino dhan ma soo koobi karo laakiin qof walba qof walba waxa leeyahay thank you so much okay ma sha Allah geeda macna haddii madam abdusid ee malaysia actress waxaan u sheegtaa waxyaabo oo malaysia ah ka heshay inta aad waxyaabo ka hela ma jiraan waxyaabo aad ka heshay malaysia walaa ama qotob meel aad xisbu gaadi wallahi langawi langawi waay adno aan la socotay waxay ahayd meel aad iyo aad qurux badan reer maleeshi oo muniirna kaamirada haa waxa leeyahay meeshii waa inaa aadaa video noo soo duubtay ana uma socdo ee single nimu dhima laha group ku baxay fahantay maarag jita maarag kaliya aadid waxna maxsalama okay malagiya ba english soo duubtay absolutely absolutely why asia wadan badan aro inaa maro way soo laabey helay laos cambodia Vietnam and Malaysia way maanta insha Allah ta'ala. Oh, that's it. Hi brother. Ma'a salaama insha Allah. Salaama insha Allah. Ilaa caafimaad macnaa inoo dhaqdo. Amin insha Allah. Ha haraba horti ina kal ilaabidiin oo waa mahadsantihiin. En waxa kale oo rawaa ina idin dhaho waqtiga ay siiseen aada ugu mahadsantihiin. En soo dhaweynta sharafta leh garab qabadka ay siiseen magaalada ay u soo dhaweeyseen. Yaani ma soo koobi karo inta meeshaan ka maqan waxa leeyahay. mar walba waan mahadsantihiin waxaan idin ka codsanaya qofkii wax iga tabanaya inuu kal ilaab iyo cafiyo ugu dambeyn waxa halkan kula kulmay walaalkay AMK iyo waliba aan amin een waan islaam marti saaxiibteeda ee maadaama airport-ka aad joogtiin een marar badan dad waa soo dhaweeyseen marar badanna dad waa sii sagootiseen macnaheedu ma fahmay marka waxa ii sheegteen labadiina goormay macnaha adiga leedii sagootin doona oo aad bixin doontiin wallahi goortu ilaahay ka dhigay aad iyo aad okay in caafimaad ilaahay nuu gaarsiiyo okay wada ka jacaysha macnaa adiga ina aadid baad noo jannaay okay what about me what about me habar cade ilaahay so adiyad oo ma satay iyo qofada badan aan isaysay adiyad kamaan dhana adiyad youtuber kale ween ilaahay oh my ah damn sidoo kale to airport-ka wali wareegoya macnaa waxa noqday maanta mar wax hada wareegto een halkan waxa joog walaalkayga saaxiibkayga cameraman-keena dawana aan ole ibrahim ibrahim mahallada wala brother waxa faraxsanahay inaan geeyada soo dhaweeyay maanta aad iyo aad insha Allah siina dhaweeyay haddana ilaahay amad fami marka een madam airport-ka dad badan aan keentay oo aan yaani ku soo dhaweeyay dad badan aan ku sugootisay oo haddana airport-ka aad joogtid adiga ibrahim ah goorma lagu sugootina ni horta insha Allah waqtiga ilaahay uu qorto waxa halba qadirta ka weyn aad iyo aad laakin insha Allah dhawaan waa rajeyna een waxa okay een hadii adiga lagu sugootina maanta labaho wadankii macna aad jeclaalahayd inaa aad dad badan oo ku fiirsanaayo een dad badan oo wax isdhiid doonaan wadankii mo sheega doonaa marka wadankii jacaysha macna in adiga aadi su'aal fiican waay ani sabab inta aan u joogo waxa waay marka laga soo tago wax barashada ha een waxaan u joogaa aniga process brother insha Allah waxaan rajeyna kana inaa aad ilaahay abu meetigi may ma ka tagay way dhawayne way dhawayne kula shii markii adiyad maxalada asxaab saaxib maadaama maanta aniga adiga airport-ka isku aragnay hadana ninka inta badan xaafada isla joogna een heera camera ma ahan muqaalada inta badan ma ka soo muuqo laakiin maadaama airport maanta uu joogo een like ana soo qabtay horta waan salaama dhamaan asxaabta hunter adiyad hunter saaxib joog salaama markii hore adiyad kulli horta baa waxaan ku dhahaa inta kubad waxaan waayay waa dhirigelin sifaan anta radiga dad baratay lakani muddo ka saa sifaan isku soo bilaabay sifaan sifaan oo socday meesho maraayo adiyad marka baad nasadaada ku soconatay wara usocotay adiyad ma usoo noqotay tasmid waay adiyad wallahi allah yaa raad aan xabtaada marka la salaamaade ana reer ka warmeesi in la sheegay adiyad hadalka dhana ahil ma marka baasho lugu soo aadiyo ka cabsada ma baantay adiyad aan adiyad asxaabta wali airport ka jiglaa sidaa isheegna asxaabta een sugootineysay wala sheena kulligu naalkaan joogan sidoo kale maanta xaalad taagan walaalkayga marna saaxiibkayga mustafa ee ilaahay mustafa brad liga horta soomaaliga ee yaa soomaaliga xuseen kuma yaqaano laakiin wax ma laga qabo kara iyo daay si daay ah ama adiga isku blog baan hada ka baran ana baran laakiin wax ma laga qabo kara aan baray liga gare comment iyo ayso qoray wax ma laga qabo kara masha Allah he's good man wallahi yaa ingiriis aad ajeeb aad ana afgan ma ka hadlaa ingiriis ma ka hadlaa galad wa naxay careful okay so now anytime you saw us blog one okay because blog and I have to take it like I have to burn a do a casa wallah live
soo markaa ka saar we see to saayn abaa good luck bro good luck bye bye had a great time here yeah waxa maqli jirteen snap to snap yeah youtube and youtube to youtube aad taagantaa macna and youtube dugunusa an youtube dugunaa yeah laba ka yeah wax laga qab kar malahan madam mobile ke selfie oo yahay ani camerada selfie ka dhigta bacla wa ware wax kale wala bila so mashallah and ashaabta tiina free intern wak salaama intern wak salaama ashaabti yahay intern wak salaama intern wak salaama oh my god la ilaha illa allah mashallah wallahi bila xalay qab kar malahan so waxaan diban ku tiri waxa waa ducadii waxa tan ana soo dhaysin walaal ee safar iyo shaqo amin marka aad youtube aad ka dibeys ah wax dibeys niyo qof ma dhigta oo sheegay sa ma xatirti buu wada sha herga baa dadku xiraada ina sharuqa la istaagaan laakiin ma taas jibraani la taaganahay ma sha Allah ee asxaab markuu wada wa salaam ya asxaabti yahay hanter aadi aad ma waxaan ma doonayaa inaan tuu walaashay Maria Maria ma iyadu madow ya marka aadi aad ila waxa leeyahay ku badgeeyo aadi aad safarta ila ku fuzeeyo aadi aad ma sha Allah waxaan aadi marna wada marsta salaamaya asxaabta ku xiraada yahay hanter ana ka khaasa ee waxaan leeyahay as jibraani ha soyaan jibraan ah lagu soyaaco youtube kisa description ka tarad xula aan ani meesha joogi ima qalab ku dhaa xali soo fulo ah ninka al soo fulo kare youtube kisa description ka soo dhiga insha Allah wa walaalkiin macnaha yes tu saxooga macnaha jaceel ah inuu walaalkiin yahay dareesiya aadana ugu maasantii raan ayaa jiraan salaam aleykum airport ka joogna waxaan isugu tii dadalka joogna walaashina mariya sidoo kale meesha waxaan ka joogay miyaha ee qabaysan waxbarashada ee Galicia Soomaaliya ee Badri Xuseen Sallol ee oo asna qayb ka ahay dadka soo gudbinaya walaasheena ee Badri hal ilo waxa la soo Assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh ee dhamaan Yahya Hansan Falowskiisa ee dhamaan ee Soomaalida ku xiran ee waxaan ilaahay ee aad ugu mahadsan tihiin dawashadiina aydaas kadib ee maanta waxa waqtigeena u soo furnay ee dhamaan tinaan soo wada maana wax kala maan wa soo gootintii walaasheen ee ay sheegay Mareen Cabdi oo ku magac dheer geeyay madow marka runsi farxadeena ay tahay inaan waqti inaan siiyo ee sababtoo ah waxay ahayd qof mashaallah qalbi wanaagsan xiimeen iyo qadari mudan marka runsi farxadeena ay tahay inaan wax ka soo dhaweeyo maadaama aan hore isku aqoonin marka hore maashadeeda aan aqoonin balse waxaan jaanis ku helay inaan soo gootinteedii aan aan ka mid noqdo marka sidoo kale walaalkay Hunter noo ku maasantaa in sidoo quruxdu badan leh sidoo kale walaalkay aamiin marka cizi sharaf ay tahay insha Allah mar walba inaan garbiin inaan tagnaado waxaan ku farxay inta aad iyo aad sidoo hore idinku sheegabo waxa joognaa airport-ka dalka Malaysia ee Kuala Lumpur International Airport ee halkan waxa si qurux badan ugu soo gudbinaa walaashina ee Maria Cabdi oo u taqaanan geeyada madow ee runahaantii waxaan leeyahay geeyada madow salaama ilaahay nabadda qofka kali ee noo dhiman maanta waa adiga muuqaalka aan fiirsanayo laba eer soo qor waa ku soo gooti lahayd gabadhan walaashaada geeyada aadana u maasantaa daawashada muuqaalka tan kulanti dambaysa leh